بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ومر كلي يا مادتي حسابتي يو عشرة دي صوت أوسكار دي من لقنيني استيل أرضي وحنو جيرنا شابتر كيني أفراد قراهان لينغسكا حسدين واتي تطبات فصل كين دقاني نانا وفصل كي تطبات واي وحنو جو صوت جيرني أو ينصف يعني نصف هني إسكوبدل كه وحاول لينغسي هاي waxaa leen gaska loo isticmaalo iyo sida la isku bedelayo ayaynu wax ka soo fahan marka saaku inuu gabagabeyn doona intii noo harsanayd ayaynu qaadan doona hadal idaa way arday waxa aad ii fahansanayd oo kugu wari waxa aad ii xasuusnaataa in halka kilometir uu dhigmo 1000 mitir halka mitirna uu dhigmo 100 centimeter halka centimeterna uu dhigmo 10 millimeter way sidoo kale arday waxaan kugu wari marka aynu isku bedelayno kilometerka meterka centimeterka iyo millimeterka marka sidoo laga tagayo ka yar waa loo qaybinayaa isku bedelkooga marka sidoo ka weyn laga imanayo lagu dhufan doonaa isku bedelkooga hadba inta uu yahay bal ayuu nimaan hadaba tusaalayaasha saaka tusaalayaal kala duwan baynu qaadan doonaa haddii waa la yiraahdo way maxaa la inuu yiri convert waxaad u bedeshaa 2 centimeter centimeter u bedel maxaa la ina siiyay mitir baa la ina siiyay maxaa la inaga rabaa ardayo inaan u bedelno centimeter marka waxaan halkaa ka arkayaa inaan haysto mitir sidoo kale la weydiiyay centimeter marka isku bedelkaygu wuxuu noqon doonaa ka dhexda oo noqonaya in halka mitir uu leeyahay 100 centimeter waan soo qaadanayaa marka waxaan leeyahay ardayo ila soco 1 meter waxa u dhigmaa 100 centimeter way maxaan leeyahay marka 40 meter waxaan ku beegayaa meter meterkan ku beegayaa sad arkay sabartay way simple maxaan soo goynayaa markaaba meterka iyo meterka waxaan leeyahay halka meter wuxuu la mid yahay 100 centimeter 40 meterki wuxuu ila mid noqonaya simple markaaba waxaan isla jarayaa meterka iyo meterkaas markaan halka aan marayo waxaan sameynayaa talantaan inaan isku dhufto 1 times x waa x equal 40 times 100 waa 4000 centimeter 4000 centimeter meter baan ka bedelay oo waxaan u bedelay ardayo ila soco waxaan u bedelay in centimeter bal halkii labaadna inuu eegno arday waxaan kugu wari laba hab baynu ka shaqeynaynaa aanu ku eegayna kaas wuxuu ahaa method 1 habkii koobaad halka labaadna inuu eegno habka labaad waxaan kugu wari markasta oo laga tagayo ka weyn oo la imanayo ka yar waa times maxaa times ah maxaa lagu dhufanayaa isku bedelkooga maxaan haystaa 40 meter arday 40 meter maxaan ku dhufan doonaa waxaan ku dhufan doonaa isku bedelkooga oo noqonaya 100 centimeter maxay soo baxaya meterka iyo meterka maxay soo baxaya 4000 centimeter kaas waa habkeena labaad ardayo bal way waxaan filayaa inaad xabada si fiican u fahantin bal xabada labaad aan ku shaqeyno xabada labaad maxaa la ina siiyay 13 meter baa la ina siiyay masar 1 bay ka shaqeynayaan iyadana istabka labaad waxaan noqon doonaa inaan ka shaqeyno masar 2 way maxaan yaqaanaa ardayo in halka mitir uu leeyahay 100 centimeter 13 meter markaa maxay u noqonayaa baan leh just markaa waxa isku jaraysa labada mitir kadib maxaa sameynaysaa talantaali 1 times x waa x 13 times 100 1300 centimeter bal habka labaadna inuu eegno waxaan kugu wari ardayo marka aan ka imanayo ila soco marka aan ka imanayo ka weyn ee aan imanayo ka yar waa times waxa lagu dhufanayaa hadba isku bedelkooga way maxaan haystaa halkan 13 meter baan haystaa way
30 متر كارت ما حنقول فن دونا اسكبدل كوكو نقونيا هندرن سنتيمتر بير متر حاس لو قايا متر كا متر كا ما حي سو بحيسا 130 سنتيمتر واي اينو كسكونو هبك لباد اينو غدنا ارديو استر وحال حساسنان دون تاون ان هلك كيلومتر ويهاي 1000 متر ودغمو هلك مترنا 100 سنتيمتر هلك سنت ان هلك سنتيمترنا ودغمو 10 ملي متر واي فهلك ان ما نوت سالي هنا لبا ما حال انو كونفيرت وبدل 2 ه حنو بدلينا 2 ملي متر ما حنا يقانا ارض ما حس في عنو قانا ان وين سنتيمتر حلها سوليوش two steps been mar doona two method laba hab habka koowaad waxa uu noqon doonaa ardayo wa kam way 1 cm waxa uu u leeyahay 10 mm marka waxaan leeyahay 5 cm wuxuu ii noqon doonaa in millimeter 5 cm hawle ka noqon taas marka waxa la jaraya this 2 cm متر هي محن سمينيا cross multiplication تلان تالي بان سكولو فنية 1 times x و y x 5 times 10 و 50 millimeter كاس و مثل وانكي هب كالباد اينو نماندو ارده يو هب كالباد اينو اون نماندو هب كالباد هل كان بينو مرتع هل كان اون نقون اينا هل كان بينو نقون دونتا محن هايستا سنتيمتر هل كان تجي إن مليمتر سنتيمتر إن مليمتر كي وين أبغى كي من يا كي أرامن تجي يا تو تايمز ما تايمز استقبل الكوبي واي صفي عن واي ما كان حوارنا يا 5 سنتيمتر تايمز 10 مليمتر بير سنتيمتر just this took I am سكترينا وحنا صب حس 50 مليمتر كاسوا استبكى een labaad waxaan dareemayaa in stepka labaad aad si fiican u hayso baxbada labaad aan ka shaqeyno way maxaa leena siiyay 3 cm maxaa leena weydiyay in millimeter markaaba shaqadeena bilaabayna waa bd waxaan u leenahay oo xasuusnaanayna markaaba in 1 cm uu leeyahay 10 millimeter ardayo way maxaan ka haystaa 3 cm imisu u dhigma in millimeter 3 cm imsa ayaa u dhigma in millimeter ka dis 2 cm kadib maxaan sameynayaa talan tal 1 times x wa x 3 times 10 how much is it wa 30 mm ardayo halkan waxaan dareensanahay inaad stepka koobaad aad hayso waa method 1 key labada method ba waa inaad garanaysa oo jeebka kugu jiraan hadii aad midaadi loodo si aad ka kale u la soo baxdo way yahay master 2 ga aan nimaadno master 2 ga master 2 ku wuxuu leeyahay waxaanu haysan 3 cm waxaan haystaa cm halkaan tagaya in millimeter marka stone ka imanayo ka weyn oo aan tagaya ka yar waa times maxaa lagu dhufanaya hadba inta uu yahay isku bedelkoodu waa 10 millimeter bear cm gets 2 cm waxay soo baxaysaa ardayo 30 mm kaasna waa habki labaad way still waynu ku sii soconaynaa hadba la yiraahdo way waxaan halkan leegu wariyay example 5 ka convert to cm waxa uu bedeshay cm this mm mm kan lagu siiyay ayad waxa uu bedelaysaa cm way hay master 1 habki koowaad baan ka shaqeynaynaa كيلومتر متر سنتيمتر مليمتر واي ارتو يا هلكا سويك هذا ما خا ليسي مليمتر با ليسي ما خانو بدليا سنتيمتر بانو بدليا ما خان له وحنا قاني سفعن قاني ان 1 سنتيمتر وليغ يحي اما ودغمو 10
هي 45 ملم كان كبيغيا هي 45 ملم مسونو قنيا تشس مخان سمين يا اردو كروس ملتيبليكيشن انت انا كروس ملتيبليكيشن ان سمين وحان سمينيا ديس 2 ملم بان اسكو جرايا كديمنا مخان سمينيا تالان طالبان اسكو غدفنيا واي 1 تايم از 45 از 45 سنتيمتر هي x times 10 now 10 x divide both sides by 10 labada dhinac ma qayb 10 x waxa soo baxaysa 4.5 cm waxaan u leenahay 45 mm waxa u dhigma 4.5 cm bal habki labada aan ku eegno master 2 ga way maxaan u naqaanay markasto laga imanayo markasto laga tagay ka yar kasto ka yar hadhay satood ka weyn aad tagayso maxay ahay waa loo qaybinayay waxaan loo qaybinay isbedelkooga waxaan haystaa 45 mm baan haystaa waxaan u qaybin doonaa adayo isbedelkooga noqonaya 10 mm per cm way cut is 2 mm halka waxa iga soo boodaya 45 marka tan u qaybiyo inay noqonayso 4.5 cm way habkaasina waa habkeeni labaad bal aan imaanno su'aasha bida way waxaan fahmi waxaan dareemayaa arday inaad ila socotaan oo sida la isku bedelaya ay sida ay rafadayd solution marka bidaan ka shaqeynayna maxaan qaanaa si fiican u qaanaa in 1 cm wileeg yahay 10 milli meter oo waatan kugu dhaartay mm wax loo soo gaabiyay millimeter cm wax loo soo gaabiyay centimeter bal aan ku socono shaqada hadda maxaan haystaa 68 millimeter way 68 millimeter maxaa u dhigmaa in centimeter baan leh markaan shaqada aan bilaabayo hadaba waxaan isku jarayaa this 2 millimeter kadib markaan inta isku jaro waxaan sameynayaa talantaalimaas ku dhufanaya ka ka baan ku dhufanaya kaana kaas baan ku dhufanaya 1 times 68 waa 68 cm equal x times 10 waa 10 x both sides divided by 10 both sides divided by 10 ka distance 10 is way x waxay soo baxaysaa 68 marka aan u qaybiyo 10 waxay noqonaysaa ardayo 6.8 cm bal habki labaadna aan ku eegno habka labaad baan filayaa inuu ka fudud yahay laakiin waa inaad taqaanaa hab labada habba way aynu niman hadaba waxaan aynu niman waxaanu haysano maxaynu haysanaa millimeter baan haystaa haye maxaa la yeeydi centimeter millimeter baan ka tagayaa centimeter baan tagayaa kor baan u socdaa waa defined maxaa u qaybinaysaa isbedelkooga oo isbedelkoognu waa imisa deegaa 10 waa 10 way marka waxaan leeyahay 68 mm divided by 10 mm per cm way cut this 2 mm waxay soo baxaysaaban lahayd ardayo agastaydi equal 6.8 cm marka markii la igu yiri 68 mm kun u beddel in cm waxay soo baxaysaa 6.8 cm marka waxaan halkaa inoogu eeg ardayo sida la isku bedelayo conversion-ka qaybtii naga khusaysay marka waxaan dareensanahay inaad labada step aad mari doonto kadibna aad soo saar karayso way marka intaynu arday xisadan xisad ku xigtaan ku kulmi doono waxaad ka tagayaa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.